culimo u diin iyo waxgarad ayaa ka qayb galay furitaanka dugsiga barashada qur-aanka ee hooyo oo ku yaalla degmada xarfo ee gobolka mudug. Wariyaheenna abaadir cabdiqaadir ayaa ka soo diray magaalada gaalkacyo. munaasabaddan lagu soo bandhigayay daahfurka dugsiga qur-aanka hooyo ee ka dhacday degmada xarfo ee gobolka mudug ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, aqoonyahan, waxgarad, dhallinyaro iyo culimmo diin, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka xarfo iyo gaalkacyo. Khadra Cabdulaahi Axmed oo ka mid a guddiga gacanta ku haya dugsiga hooyo ee degmada xarfo oo furitaanka munaasabadda khudbad ka jeedistay ayaa xusay inay jiraan baahiyo badan oo haysta dugsiga, kaasoo ay ka mid tahay iridka hore ee xarunta oo dhagax lagu xirtay iyo dugsiga oo u baahan dib u habeyn iyo ballaarin. Madrasatu Umma oo loo wareejiyey hooyooyinka iyadoo micnihii ay iska kaashadeen culimmo badan oo Sheikh Cali Faarax Ilaahay kheyr badan ha siiyo asagaa noo dhisay oo lafdhabar u ahaa oo madrasada Umma u bixiyey. Ilaahay jannada firdowsaha ha geeyo, Allah u naxariisto. Madrasadii waxay soo daalaa dhacdaba baahiyaha maanta madrasada ka jira. Waxaa ugu weyn ilbaabkii baa la gooyey waddada, macnaha meesha ilbaabka loo mari lahaa baa boos waaye baa la yiri oo dhagax baa lagu soo degsaday. Hadda ilbaabkii laga soo gelay madrasada way xiran tahay. Qof kastoo Islaama waxaa laga rabaa oo macnaha ka dhiidhiyaya madrasada xirmaysa inuu gacan ka geysto baahiyaheedu iyadoo rabta in la ballaariyo. Sidoo kale Sheikh Cabdirashiid Sheikh Maxamuud oo ku hadlayay afka xarumaha waxbarashada ee Hooyo iyo Alfurqaan ee degmada Xarfo ayaa mahadceliyay maamulkii hore iyo kan xilligan gacanta ku haya xaruntan, isagoo ka sheekeeyay heerarkii kala duwanaa ee soo mareen xarumaha waxbarashada ee Hooyo. Maamulaha dugsiga sare Sheikh Axmed Asna uu mahadcelinayaa. Waxa kaloo mahadsanayaa Ilaahay subxaana wa ta'ala bacda Allah walaalaheen gabdhaha guddiga Khatra iyo dhammaantee walaalaheen Faadumo iyo Farxiyo iyo Khadiijo, dhammaan walaalaha guddiga madrasada oo soo qaqamay xalfadan ayaa u mahadcelinaya. Waxa kale u mahadcelinaya lafdhabarka madrasada dhiixa iyo dhuuga iyo jirka ku soo baabiyey walaalkeen maamulaha Sheikh Cabdiqaadir. 91 buu qabtay halkaas, ilaa hadda waa taagaya. ugu dambeyntiina Sheikh Cabdiraxmaan Bilaal Caad oo ah guddoomiye ku-xigeenka mu'aasasada Al-Minhaaj ee gobolka mudug ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu tacsi u diray maamulihii hore ee xarumaha dugsiga Hooyo marxuum Sheikh Cali Faarax oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey xarumaha barashada qur-aanka ee dugsiyada Hooyo. Waxaan leeyahay in badan aan u ducayno aasaasihii jamciyadda Hooyo oo qayb ay ka yihiin dugsiyada Hooyo. Dugsiyada Hooyo 9 waxay ku yaalaan magaalada Gaalkacyo, mid waxay ku taallaa Goldogob, mid Xarfo, mid Bacaadweyn, midna Bursaara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheikh Cali Faarax oo gacan weyn ka geystay sidii hooyooyinka loo horumarin lahaa, jamciyad gaaran u sameeyey. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, SBC Gaalkacyo.